Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walaalahayga qaaliga soo dhawaada meel walba aad dunida daafayda ka joogtaan waa mar kale iyo walaashiina Leila Waac Best Cooking oo idin wado muuqaal cusub asxaabtayda qaaliga ah waxaan idin wadaa malaay fish finger fish ya malaay dhudhub saa u taqaanid wax lay ka dhigade ya malaayga neto finger fish waaye insha Allah asxaabtayda qaaliga ah waa malaayro aad u macaan badan inaba caadi ahayn oo ku dhahay jibsi camal oo ugu baashaalaysa ma fahanta maasha Allah soo tijaabiya waxyaabaha aan jeclahay uu ka mid yahay oo mar walbana aan sameysto insha Allah ka faa'iidaysi wacan dhammaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka isoo dhaweeyey subscribe-ka igu soo dhaweeyey qof waliba oo subscribe channel-kayga saara aad iyo aad ugu mahadcelina insha Allah asxaabtayda qaaliga ah waan soconaa subscribe-keena xoogaa u roon yahay idinkana waxaan rajaynayaa inaydan iga caajisin share garantiina dhiirigelintiina commentyadiina quruxda badan waataan horay ugu socdo insha Allah asxaabtayda qaaliga ah walow aan daily wax usoo gelinin haddana markii aan ka gaaro waxwaaye waa idinla soo share gareeyaa wixii markaas aniga ii cajibiyo ama aan sameeyo insha Allah axbaabii hadertaana waxaan ku dhahay muuqaalka usii gudagaleynaa waxaan ku dhahay malaaygan finger fishka ee qaab fudud aan u sameeyey oo aad iyo aad u fudud aadna ka heli doontiin insha Allah soo dhawaada muuqaalka hore aan usii gudagalno ugu horeen haddii aad tahay qof jidalka ku cusub subscribe noosa aad iyo aad umaasantahay gambaleelkeena furo like comment share insha Allah asxaabey malaaygan waa kana aan samaysan rabno noocaas la igu soo jarjaray anaaba u jarjartaba ma fahantiin ya ma idin la sheer gareyn markaan jarjaraaye insha Allah ani malaayga markaa soo gadanaya ninkii wax leen dhaha qub kale ka dhig jarjaritaanka shaqo mukuliid adi ii dhaaf wax waaye nimankaa neetu ruf la siyaaya adi waxa caloola loo wadaa camal lay ogolaayo ana waxaan rabaa inaan qurxiyo sheensheen aan ka dhigin faanta adi marka saasuu malaayga u yaalaa sidaas dhuudhuuban anaa u jarjartay asoo diyaar ahna waa la gadaa malaayga neeti meelaha qaarkooda soomaali chicken and fish aa lagu gadaa iyo meel walbo supermarket waa ka helaysaa qaali baa lagaa soo siiyaa adee ku taal ah ana qaali lay dhiwa asxaabta meeshaan waxaan ku heystaa laba qaando bur ah filfil food color waxyar maraq digaag ah habadaas u kuna kusoo jibinaa malaaygaa ka samee rabaa insha allah ila socda muuqaalkii lay dhammaadkiisa aad iyo aad ugu heli doontiin i hope insha allah hadda xoogaa yar biyo ku shubanayaa waxaan rabaa inaan isdhex geliyo waa xabad ukun bur yar waxaan ku dhahay filfil tooni kabsar xataa ma u dhiibooyaan ku dhawaaba waa rabi inaan ku dar la waaba ka hilmaamaba maka yaa marka waa kaas asxaabey dhib ma lahan sidii suuba macaan ku yahaan ku dhahay inaba caadi ma aheyn anaga ku dhimine yaa marka waa kaas asxaabey bahalkii burkii kuskus dhana ka ilaalinaysaa si fiican u soo qasay dhanagana waa iska tijaabinaysaa hadduu normal yahay iyo hadduu ku yar yahay joska dhanaga qofka markaa sameynaya isaga yacni gacantiisa ku jira mogt isaga ka warqabi doono insha allah asxaabey hadeertaan malaayga sidaas usoo dhex gelinaya afaarihi aan qasay aan malaayga waxaan ku dhahay shab kusoo dhahaano waa isdhex gelinaa bacdiin si fiicana u qasa halahaas maka badno waxaan ku dhahay dheecaankaas yar aan qasay iyo malaayga way isku dhammaanayaan insha allah asxaabey saasa isku dhex geliyey marka horey maka duwaayey xoogaa yar adiga inta waxaan ku dhahay 20 daqiiqo ama 25 daqiiqo camal waa iska dhigaa waa kasii daneysana adiga xabgaxabade iyo wixii markaas aan samaysan rabi aan samaysanaa insha allah marka aan yacnii uu cabaar howlahii kala soo qabsado aan isku soo laabanaynaa insha allah asxaabtayda qaaliga ah waa kana malaayga cabaaru meel ii yaalay sidaa idin sheega waa kasoo daneystay hadeertaan waxaa isticmaalayaa romando cheese prit waxaan ku dhahay rootiga oo budada ah shiidan yaa aan isticmaalaa insha allah rootiga seetu xaajira isagoo filfil leh bisbaas leh laakiin kan bisbaas ma lahan filfilna ma lahan soo dad axbaabii hadda waxaan sameynaa malaaygii uu ii dhexgalay isku keesoo dhexgalay dhadhanaankii wixii dhan waxaan ku dhahay cabaari le ee ku qasnaayeen hadeertaan kaamerada isbiida ku furay rootiga saasa usoo dhexgelinaa
we shall get back. وكان أصحابي روتي وحان كده هاي إن ملاقي لس كده روتي كده وسوم مريجي وهاك ساسا صديار وياي هدرتانا واندوينينا إن مريا أصحابي كاميرا زمر كان ملاقيين لولو بين قطعي so that إيكو قاطع إن شاء الله ملاقي دوين وحان كده هوا كسينا إن سليد دي مكان سود دو أشكو صلاوننا إن شاء الله أصحابي مقال كلين بوبسينا ملاقي كلي وقفل بوكرنا يسدلو دو إن واكنا تسيدا سوق صوب بحي قروح ذا بدن ما شاء الله وحان كل هاي مكا عزومات قبل تحت دبها كان اسمي ستة كقار موذي يقانين وحكا لو ملينا ينا مركا كدس أصحابتا أما فاميليغا يا عزومات الغوشي يقوي ما بقى هوا إنا ضدلي إيكو إمادان أما ارتقاد أما عزونتي إن سمتايمس نفس هذا حتى عزومات كاغبا هنتا هاي المها عزومات كاغبا هاي سدو كل حاجة عزومات كاغبا هاي هاي يا سو دات أنا قوي حام بالدباعات كده أنا مركي ضد نو إمانة نو إمانة يا اللي إنا أسوريري نو مركا مروة البورير كو إنا أتاقنا أنا مفانتي ضدك نو إمانة وحانو قيمة بدن ضدك مركز أنا قا مسولي دو ده هاي نو مفانتين مركو حوال البور عصب بحان كده هاي حاجة المايا الله وهر مارين مفانتين يا ذي نفس هذا بو إن شاء الله أصحابي وحان كده مقالك أنت ساق سوق بقبينا ملايك عنو كده مينو يا هو كده دم سلي وحان كده أو هل فردان لغطورة يا ماركتا مكتر جيسي دان كده يا فاران ما شاء الله الحق والأدمو يا عشاء الأدمو يا وصو أفرنك بعد يا فيديو قعديه يا إن شاء الله أصحابتي دقالي أه مقالك أنت أنا كسوق بقبينا هدي ماركتا هي أتكه الشي لايك نوصار لايك لعان أنا كتيجن نو نشير قراي هدي أدنو أودو إن شاء الله أصحابتي دقالي أه سو دواده إن شاء الله وحان كده ملايك أنت مدت كأوجين أنا بهل فردان كتورة كده يا فرالي سو إجي أرجع فريري فرد حاد عمل فهذا ما داير مروك ستة إن شاء الله أصحابي سو دواده وينو مقال كلا عصوب فيديو كلا إن شاء الله باي.